go afkada ay maxa soo guriyooyay ama saalayskooda jafku waanu samaynay gudida raali hada gartana noo kala dambigii aad gashay iyo golabtaydu ha joogtee gaarankiina haya sheega gaarankiina gaaday kayaga cadeynay horta ninka beri baa la maro uu yar urursaday ee odayga gurigiisa fooda sooma gasheeni horta gabadh baan ka jeclaaday ya gabadh baan ka jeclaaday waa adiga ha cirada ma yaqaana cash gabadh baan ka jeclaaday oo arrin baanu qorfaynoo go'aan baanu ka gaarno markaasay godal qaado gacantaan isku dhiib gacantaanu isu dhiibno ha yeeshee gelinkaaba waxaana soo galay mooye gafuurkay duuduu weysay lacagtaan ku guneeyana gaashaankay u daruurtee feel inaan ku garaaco miyaanay garahayn soddohdii gabban weyday ee igu soo gargariirtayna ee gambadaan kaga tuure miyaanay adeer hayaalo garahayn aaloolaysow waryaay horta ninkani waxau leeyahay lamaad yaabin miya maadigaa dhaaba walow guudku caddaaday oo kolkuu geela shubaya aan gurguuranayay gafkiisii aanu raace haddaad buur damacdo gabadhii aad jeclaatay ciddii ay ka go-aysay baa talada loo gudbiyaa ee magegaa laga roorsan mageed baa ayna tay isagoo kale gooyuu goolku baandada haaye la yaab kaa gadafaystay guddidaan ku wareejay hadalkiina loolaysow dhaqankii iyo marka diinta la dhaafo dadku xoolo ma dhaame dhibicaa ku asqeeyeyba dharaar nool bay haysto oo maskaxdii iga dhuuqee bal waxay dhurayaan iyo dacwadooda dhegayso bal dhafoorada daawo dhayda geelka caddaaday canigoodana dhow dhammaantiiba adduunka dharaartii la abuuray rag buu eebba u dhiibay kuwan maahayn ka dhaqaaqda xilkii dhabarkiina la saaray ubadkii aad dhasheen dhagar baad ka galeen dhagar bay ka galeen dhaqankii iyo diintii dhagar bay ka way ka galeen dhulka hooyo qudhiisa dhagar bay ka galeen way ka galeen maxkamad dhiigga u qaybsan baa abaalkiina dhammayne andhibaadiya sheekhe xalkaa dhararaada waa dacwadaydu waxba lagama qabanayo dacwada anigana igu darun dee la xawil baan ahay ilay nasiib bayna sugay sheekhow ha أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد وأن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أبا القد محال لقاقا دقاشا ما نقا ها ما لأي أبا القد أي آدي يا صني دي حش قول هاللي جاي وانت يا الله الكار سقبختي حركنا أنا كان مرمي كو دوغي لا أركنا حشك واتقي هدي إلى هاي راضنا الحمد لله إلهي هكو دايا فرش أمت ضاي صرافتين ما يلك وهي mayalka u hay wasalaamu calaykum adiguna halkaagii nabad ku noqo asalaamu calaykum nabadgeli maasha allah kari waa khadar la ii soo diray